بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أخيارت بأشرف فريضة أوردن من والباء ما صبارتي مناسبة ديسان سلامة يشرف كيسة تدوينا قصة غيب ولا دمانتين. طبعا برنامج كمان تلو يمدوها يتهي لقى هذا اللو حالة دمانت ودك ومرايو siyaasadiisu ay marayso iyo mowqifka ay ka qabaan dadka meesha isku yimid oo ayagu matala badankoodu gobollada maarta ama isteediyada galmudug iyo hirshabeelle iyo gobolka banaadir matala. Runtii waa arrin weyn una baahan inay ka soo baxdo meeshaani go-aan naga wada go-an oo ah inaanan ogolaan doonin, aqbali doonin haba yaraatee wax ku darsasho ah. Laba sanaad sheegaysaah dowrka biloodo hadda nasaarana qaati ka taaganahay oo aanan aqbali karin oo xaarana gur joogaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma aragtay waxaan ka qayb gal waqtigii jaahiliyada ahaa xilfi guriga cabdullaahi ibni jidcaan ka dhacay, haddii islaamka markuu yimid leegu yeeri lahaana aan ka qayb geli lahay, aan xaadiri lahay oo aan tegi lahay. Xilfigaasi wuxuu ahaa oo reer qureysh iyo dadkii maka deganaa ay maaragta ku ballameen ee ku heshiiyeen dulmi inay ka hortagaan qof dhiban, inay u gargaaraan qofkii wax dulminayana ay qabtaan ay ku heshiiyeen intay isku yimaadeen dhammaanteed xilfigaas ay ku galeen. Xilfigaasuu lamid yahay kulankan maanta. Waxaa la rabaa dadka meesha isugu yimid inay naga go-an tahay ilaa maalinta ugu dambeyso in aan waddankaani sharciyadiisa u soo celinno. Wadankaani sharciyadu waa ka tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheenni hore oo waqtigiisa dhammaaday wadankan sharciga inuu ka qaado oo sharci la-aan uu geeyo go'aansaday. Dadka la rabo marka inay heshiis ku galaan oo maanta meesha isku yimid oo ay ku ballamaan in wadanka ay sharciyadu soo celshaanaanahay dadka maanta meesha isku yimid waana inaan iskugu soo celinaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. waxaan u malaynaa laba sano intaysan dhammaan muddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda ka hor ka hadlay oo aan idhi dowladda hadda joogto diyaar uma aha inay doorasho qabato. Extension ay u socotaa ee hal la ogaado. Waxaan qaadanayaa markaas maalinkaas warqadda xisbiga oo ilaysaan ka qaadanayna guddiga doorashada. Maalinkaasaan sheegay ilaa yoomina haadaana waa wadnaa oo waa sheegoyna wixii aan sheegayna waa soo baxday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meesha isugu yimid. habeenadii la soo dhaafay shiir kolaa ka go'day sharciyadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii agteeda oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socda iyo asbuucyada soo socda xaafadaha kaloo dhan inay ka go'aan. Villa Hargeys, Villa Imaarata, Villa Soomaali inuu kusoo haraa rabnaa iyadoon waxna naga dhiman, waxna naga baabi'in oo si tartiiba boorsadiisa loo siiyo baawurkii weynaa qofilnaa oo yidhi waa raaca. baabuurka isaga uu afkiisa ka sheegay oo yidhi waan raacaa in la saaraa rabnaa oo nala ka wado. taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku halhalaynin oo usoo istaagno. waxaan rabaa iyagana inaan la hadlo ciidamada qalabka sida walaalkeena waa la hadalni kuwa duufaan ilaa naftooda. waxaan rabaa inaan la hadlo waxaa u shaqaysaan waa qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u shaqaysaan, uma shaqaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr qof oo la socoto. waxaan rabnaa inaad diidaan sharci darrada. waxaan rabnaa inaad sharci darrada may aad tiraahdaan. xidig laydinka qaado iyo garaado laydinka qaado waa dhowrka maalin oo annaga aan ku dhowreyno oo aan waddanka aan usnaga burburin aan ku dhowreyno. madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo anteena naga mid ha noqdo ama mid kale ha noqde, waxaan rabnaa idin ballan qaadan ciidamada qalabka sida nin walba darajadiisa usoo noqonaysaa meeshuu joogay masabkiisana usoo noqona, laakiin sharci darro yuunan aqbalin yuunan diidin banaanka ka soo istaago meel u yimaadan annaga u diyaarinayna haddii Ilaahay iraado. wadankaani qof laga aqbalaayo ma jirto. aniga waxaan doona suubinaayo ama Kinshasa tag ama Konga tag ama Cambodia tag, wadankaani sharciyadiisa shacabkaana iska leh. shacabkaana ku sii karo waxaynu kuu sii karaa inaad teendhada tagtid oo doorashaa gashid.
محمد مرسل ما كسي كرو كنتر يتضبح اللي مانو صاحب بدأ وخل دمين وكما سي كران هبا يراتي خيالك سبحان ربنا إن لقدتك أو لقصوا النقضو وعقلك وشقية أو لو يما دورشة دم إن لقلو دورشة هو يديسونه هنا كورما دورشة هل لقلن دو هنا وساقنا وحوليا ماشا لنا سيفا ديا الربا مركب الاليال وحان ربا إنا عيد مدو والدر دارمي فقط دوفان اللي هنا سيفا حولها لنا الربا ولكن دوفان وقت المامي ورقنا ليراه أو الله قري لو شرعيه إنه النبو سيدك الشقيان نمك النبديدك والشباب إنه حافظها إكا إلى الليان لو قلت لك لي وحان ربنا العقد لهذه السيادة شام بغلو دولارتها يهدي استع بغلو دولارتها يهدي لحب بغل تايبو ولا نسينا برين ولا نسينا لكن هذا شرعيتها أقبلنا شرعي درها أقبلنا هذا هنا يهلينا هنا أدو مغادرنا وحال ربنا لشق يسان وعادوا بالصومالي ده إيه ما هددك الصومالي ده وعيق العكتو ده اللي نكسينا إنا لدك على تان معها إنت أصلا وحال ربنا أصول جيريو عيضا ماذا قال بس نوع والبيهين يدوفاني غلق استيهين بقى إنا يقوق هذان وحي وشقينا يا وعالك الصومالي ده دولة الصومالي ده إيه وما شقينا يا دور غفوت وعيقوا ما أنت مشاركوا ده بحينا وما شقينا ولا ليال هنا هذا فدقاني يقولن كاني كلن كي والنبي قتل ما موك على عليه الصلاة والسلام أو ظلم قال ودي إذا هي دتك قدر اللي هو قبنا هي دتك اللي ظلمنا هي اللي هو قدر قاره ها هذا وأنا ما أستطيع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.